maamulaha dugsiga hoose dhexe ee al-fataax axmed deeqo guhaada ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay isla markaana uu hirgelin doono ololahana caruurta iskoolaadka lagu geynayo. Subaxan saaka aad waxaan ugu faraxsanahay marti culus oo uu hogaaminayo director general education dr elias cabdi, office of the county commissioner, the area chief iyo wasaazi inay saaka enrollment drive ay keeneen. ugu horeyn waxaan ballan qaadaynaa anoo codka macalimiin guud ku hadli inaan diyaar u naho inaan programkan aan hirgelino. enrollment drive-ka provincial administration ay wadaan ilmaha in iskuulada la keeno waa xaqooda. annaga maxaan ku qasbannahay inaan ilmihii qaabilno, ilmihii wax barno, ilmihii nadaaminno, yaan u taagannahay oo diyaar aan u nahay. maxaan ka codsan lahaa in nagula soo diyaariyo ilmahan xooggooda ma qabaan xaanshida dhalashada, birth certificate-na waa requirement, very very important. In laisku da'o in xafiiska county commissioner iyo civil registration iyo chief of-ka ay isku da'aan inay iskuullada noogu imaadaan oo maalin walbo iskuul hor leh waraaqda dhalashada lagu gooyo. laakiin annaga waalidna macalimiin ahaan ilmaha waan u baahannahay, wixii loo baahan yahoo dambe waan sheegaynaa. laakiin hadda wax aan ku xirayna ma laha, uniform uma baahnin, buugal iskuulladan ka siinayna, qalimo iskuulladan ka siinayna, sitting facilitiesna hadhow maxaan la taageersan doonaa area MP iyo dadka ku shaqeeya. Sidoo kale Faarax Budulo oo ka mid ah waalidiinta ay caruurtoodu dhigtaan iskoolka Al-Fataax ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo barnaamijkan caruurta lagu geynayo goobaha waxbarashada. maantana aad iyo aad ayaa xamaasadanaga u kacsan tahay, si fiican sidii waalidiintii ay maanta aan caruurta ay usoo bixiyeen ama chiefkii iyo guddiga waalidiinta ay isku qaabeen inay qorshahan caruurta iskuulka la geynaayo inay shay muhiima ay tahay. ilmahan iskuulka waa bilaash, wax laga baahan yahay ma jirto, hal shay oo laleeyahay keen ma jirto. waxaana laga rabaa adiga waalidka ah cunugan adiga unbuu hadhow ku anfico. macalinka asaga waajibkiis waa inuu wax soo baro. adiga waalidka haddii aad cidda aad joogto ilmaha cidda kuu joogaan waxaa xilkaa saaran yahay kii lix jir gaaray inaad kusoo feejiso sifa hawada meesha qeybta goobta waxbarasha uu ku dhex noolaado oo ula qabsado waxbarashada iskuullada ka socdaan. cunuga asaga fahma weyn buu u yeelanayaa. annagana waan taageeraynaa mashruucan qabanqaabadan hadda la bilaabay. ugu dambayntiina waxaa isagana halkaa ka hadlay ku-xigeenka madaxa xagga amniga Garissa Alex Muridi. leo tumeamua na ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya kuhakikisha watoto tumewapata. tumekuja kugundua kwamba nusu ya watoto ambao wanafaa kuwa shule bado hawajaingia shule, na tunajiuliza shida ni nini. tumeweza kufanya mkutano tukaitana sisi wote na machifu na viongozi wote MCA, kila mtu alikuwa na mheshimiwa dako, tukaamua kwamba lazima watoto waende shule. wiki hii ni ya kuhamasisha. tumetumana kwa wazee wa mtaa, tumetumana kwa mashehe wetu, tumetumana kwa viongozi wa dini wa makanisa, tumetuma pia machifu waweze kuongea na wazazi. wazazi mnanisikia? kutoka Jumatatu mimi sikuji kuongea na nyinyi, na nataka mkitoka hapo mwende manyumbani huko mwambie wazazi tumeambiwa diwa amesema hii wiki ndio ya mwisho wa kuongea na nyinyi. kutoka leo ni Jumapili, mimi nitaongea na nyinyi. Jumatatu asubuhi nikija hapa nipate mtoto hayuko shule, mimi nafunga wewe hapo. hatufichi chifu, utanionyesha hao? Chifu ako tayari, atanionyesha mahali wazazi wako ambao hawajaleta watoto shule. hao ndio mimi natuma nyinyi. nyinyi mmekubali? nyinyi nimeongea na nyinyi mkasikia na mkaleta watoto. mimi nimesamehea nyinyi, ile makosa mlikuwa mnafanya
mimi nimesamea nyinyi. Lakini kuja Jumatatu, yule ambaye atakuwa na mtoto yake ameleta hapa na akokuwa bula huko, mimi nakujia mimi mwenyewe.